daawad yaal ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ku cusubtaa subscribe share gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeya qarax xooggan oo ka dhacay magaalada muqdisho isla markaasina maqaaxid lagu shaaha ayaa nin ismiidaamiyey ayaa waxa uu isku qarxiyay halkaasi isla markaasina warar kala duwan ayaa kasoo baxay khasaaraha aada u fara badan jugtiisa ayaa meel kasta laga maqliyey qarax oo jugtiisa laga maqliyey degmooyinka ka tirsan gobolka banaadir ayaa waxa uu ka dhacay maqaaxid ku taalla meel u dhow isgoyska sayidka ee magaalada muqdisho waxaana la sheegay in qaraxaasi uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac halkaasi iskugu jiro uu isku qarxiyay nin naftiisa huru ah dadku sugan halkaasi uu qaraxa ka dhacay ayaa waxa ay sheegay in qaraxa uu ahaa ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu gala maqaaxid ku dhow baar bulsho oo halkaasi oo ay inta badan fadhiistaan ama ay fadhiistaan dad u badan ciidanka dowladda isla markaasina uu isku qarxiyay halkaasi si kastaba ahaatee awal waxaa lagu angjiray gaadiid in waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo isla markaasina meesha lagu dhufto laakiin iminka nin caadi socda ayaa isku soo xiray waxyaabaha qarxa kadibna maqaaxida soo galay kadibna isqarxiyey wararka laga helayo qaraxa ayaa waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaaro aada u fara badan iyo dhimasho iyo dhaawac isugu jira askar iyo dad shacab ah waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in dadka dhintay ay ku jiraan haweenay lahayd maqaaxidaasi isla markaasina ay kamid tahay dadka guryooday maqaaxida qaraxa uu ka dhacay ayaa waxa ay ahayd mid dadka ay ku cunteeyaan iyada oo sidoo kalena ay lahayd goob ay dadka ku wada sheekaystaan waxaana weli si rasmi ah loo caddaynin ama loo caddayn karin khasaaraha ka dhashay halkaasi oo qaraxa aada u xooganay laamaha amniga ee soomaaliya oo weli wax faahfaahin ah kasoo bixinin ayaa qaraxa ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay meel u dhow isgoyska sayidka magaalada muqdisho khasaaro badan geystay haddaba wararkayna ugu dambeeyey ayaa fiirfiirinaynaa isla markaasina dhinaca kale warar faahfaahin dheeraada ayaa iminka kasoo baxaya geesta kale warbaahinta qaar ayaa qoraya dad isku qoys ahaa oo ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay magaalada muqdisho ayaa leeyahay qaraxa oo jugtiisa laga maqlay degmooyinka inta badan ee gobolka banaadir ayaa waxa uu dhacay maqaaxid ku taalla sidaan usoo sheegnay meel ku dhow isgoyska sayidka magaalada muqdisho waxaana la sheegayaa in qaraxaasi uu geystay khasaaro aada u fara badan afhayeenka maamulka gobolka banaadir salaad cumar xasan ayaa sheegay in ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaaxid ku taalla suuqyaraha u dhow isgoyska sayidka isla markaasina ay ku geeriyoodeen ilaa saddex ruux waa sida hadalku dhigeene afhayeenka ayaa waxa uu hadalka intaasi ku daray in qaraxa ay ku dhaawacmeen lix ruux hase yeeshee saddex ka mid ah ayaa isku qoys ahaayeen oo ay ku geeriyoodeen dhaawaca kasoo gaaray qaraxaasi ayuu yidhi allah u naxariistee ruux naftiis haliga ah ayaa isku qarxiyey agagaarka baar bulsho ee degmada howlwadaag gaar ahaan suuqyaraha sayidka waxa ay ku dhaawacmay uu yidhi lix ruux oo afar ka mid ah ay yihiin hal qoys inkastoo markii dambe ay isbitaalka ku geeriyoodeen saddex ka mid ah qoyska ayuu yidhi saalax dheere marka laga soo tago wararka kasoo baxaya afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax dheere laamaha amniga soomaaliya weli wax faahfaahin dheeraada kama bixinin qaraxa ismiidaaminta ahaa hase yeeshee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa isla markaasina qaraxaani oo ahaa mid aada u culus maadaama jugtiisa laga maqlayay degmooyinka qaar ee magaalada muqdisho dhinaca kale laamiga waxaa la yidhi laamiga daynile oo soddon sano kadib dib u dhis casri ah lagu sameeyey isla markaasina muddo aan la dhisinin waxaa maalmaha soo socda la filayaa in si rasmi ah loo dhagax dhigo dib u dhis ballaaran lagu sameynayo laamiga aada xarunta degmada daynile ee burbursan ilaa soddon sano kasii badan ayaa iminka la doonayaa in dib habeen lagu sameeyo dib u dhiskani laamiga daynile ayaa bilaabanaya isgoyskan kuliyadda jaale siyaad waxaana la filayaa in la dhiso ilaa xarunta degmada daynile laamigan oo burbur xooggan uu ka muuqdo ayaa bartiisa maristiisa dhibaato weyn lagu qabaa sanadihii lasoo dhaafay isla markaasina shacabka aada ugu dhiban yihiin dhismaha laamiga cusub ee la saarayo degmada daynile ayaa waxaa isku soo kaashanaya shacabka degmadaasi ganacsato iyo dad kale oo kasoo jeeda degmada daynile kuwaas oo kulamo badan kadib isla gartay in la bilaabo dhismaha laamigaasi si halkaasi loo haqabtiro qorshaha dib u dhiska laamigani ayaa mar hore soo bilowday waxaana dib u dhaca u keenay isbeddel ku yimid maamulkii hore ee gobolka banaadir oo u hogaaminayay allaha u naxariistay marxuum injineer cabdiraxmaan yariisow shacabka ku dhaqan degmada daynile ayaa aada u soo dhaweeyey in uu dib u dhis lagu sameeyo laamiga keliya ee degmadaasi dhex mara dhismahana laamiga ayaana wax badan ka taraya bilicda degmada ayaa layidhi si kastaba ahaatee laamiyaal aada u fara badan ayaa inta badan caasimada magaalada muqdisho la saaray isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya ay ka qaadatay in halkaasi ay dib u habeen culus ku sameyso dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey khasaare dagaal culus oo ka dhacay daynonay faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo maanta ka dhacay deegaanka daynonay oo qiyaastii 5-20 kilomitir dhinaca bari kaga xigta magaalada baydhow ee xarunta kumeelgaarka ee koonfur galbeed
markaasina halkaasii khasaare xoogan oo ka dhashay dagaalkan koobaad oo dhacay Saaka ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weeraro gaadmo ah ay kusoo qaadeen iyagoona kala wareegay ciidanka dowladda. Halkaasi ayaa la yiri Al-Shabaab ayaa dagaalyahanadeeda ay muddo kooban waxa ay ku sugnaayeen daynoona iyagoo meel fagaara ah kula hadlay dadka deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya kadib weerar rogaal celis oo ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed ay ku qaadeen halkaasi, kadibna uu mar kale dagaalka socday dagaal aad u fara badan uu ka socday halkaasi qaatay inuu dhex maray labada dhinac kaas oo la isku fara saaray, isla markaasina khasaare xoogan soo kala gaaray labada dhinac. Ugu yaraan ilaa 6 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dagaalamadaasi ku dhintay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiishani ayaa tilmaamaya inay dib u qabsadeen gacan ku haynta deegaanka oo ay mid istaraatiiji u ah, kuna yaala gobolka Bay, isla markaasina aad ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee Al-Shabaab ka soo gaaray dagaaladaasi, balse xaalada ayaa ah mid weli aad u kacsan. Isla markaasina ururka Al-Shabaab dhankooda ay sheegtay inay guulo ka gaareen. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah ku qaadaya saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku yaala gobolka Bay iyo Bakool, isla markaasina intooda badan looga abuuturoonaada. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaa kusoo dabin doonaa khasaaraha halkaasi ka dhashay. Maasuq xoogan ayaa filla Soomaaliya ka dhex taagan yahay, isla markaasina madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu naas nuujinayaa Saciid Kambale, isla markaasina qarashaad aad u fara badan asigoo 1 milyan jooga ayaa waxa uu qaataa mishaar kala duwan, isla markaasina kala meel uu ka qaataa la isku celcelin lacagta soo gasha bil kasta ayaa lagu qiyaasay $80,000 Mareykanka. Fadeexaddaasi ayaa iminka baraha bulshada qabsaday, isla markaasina madaxweyne Farmaajo ayaa naas nuujinayaa Saciid Kambale oo abtinimo aadan. Musuqmaasuq ka dhex socda filla Soomaaliya Saciid Kambale waa kusimaha agaasimihii hore ee hab maamuuska ee madaxtooyada filla Soomaaliya. Wuxuu mishaar ahaan u qaataa $80,000 Mareykanka, sida usoo kala gasho ayaana idii akhrinaya daawadayaal. Lambar kow, taliyaha hoggaanka wardoonka iyo dabagalka ciidanka xoogga Hangash oo uu ku qaata $1,000 oo Mareykanka ah. Qunsulka safaarada Kanada uu ku qaato $2,000 Mareykanka isaga oona tagin, isla markaasina gurigiisa iska joogo. Madaxtooyada wuxuu ka qaataa weli gunnadii hore ee uu ku qaadan jiray baritikoolka oo ahayd $5,000 Mareykanka, isla markaasina xilkaasi uusan tagin maadaama taasi uu madaxweyne Farmaajo ku naas nuujinayo. Waxaa taasi kasii daran ayaa la leeyahay Saciid Kambale wuxuu tababar ciidan ugu baxay dalka Uganda 2012, wuxuuna isaga tagay isagoona dhammaystiran tababarkii, isla markaasina meelihiisa uu iska raaday. Maanta wuxuu taliye u yahay ciidanka ay isku dufcada ahaayeen oo tababaro dheeri ah ku soo qaatay USA, China, Italia, isla markaasina Turkiga, oo maanta waxaa la leeyahay wuxuu u yahay taliye asigoona markii Uganda la geeyey halkaasi ka tagay. Sanadkii hore intii uu ahaa kusimaha agaasimaha baritikoolka madaxtooyada ee maya aan iraadee maxkamadda ciidamada ayaa dalbatay in loo soo gacan geliyo, kuna eedeysan inuu si kutagay fal ah u isticmaalay awoodda ciidan koofiya gaduudda ah madaxtooyada, isagoona ku weeraray dad shacab ah, waxayna madaxtooyada u fududeysay inuu u baxsado xilligaasi dalka Turkiga si maalmo indhaha caalamka ama warbaahinta looga qariyo. Balse markii uu soo laabtay ayaa madaxweyne Farmaajo dalbaday in loo diro safaaradda Kanada. Dowladda Kanada ayaa soo diiday, kadibna waxaa laga dhigay taliyaha hoggaanka wardoonka iyo dabagalka ciidamada xoogga Hangash. Waxaa la dejiyey, ayaa la leeyahay, gudaha madaxtooyada, meeshaasi ayuuna taliyaha ka yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu taliye u yahay, ayaa waxaa leeyahay qaybta madaxtooyada ayuu taliye u yahay. Si kastaba ahaatee, halkaas ayuu lacagiisa iska dhuuqa asoo filla Soomaaliya jooga, ayuu waxa uu ka qaataa adduunka meelaheeda kala duwan, sidaaside ayuu kusoo gashaa lacag $80,000 Mareykanka. Musuqmaasuqaas waa uu ogyahay madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare khayre. Si kastaba ha ahaatee, naas nuujinta filla Soomaaliya ayaa xaddaaf ah, waxaa intaas la leeyahay dad kale oo filla Soomaaliya dhex jooga ayaa waxaa la sheegayaa inay bil kasta fadhigooda ku qaataan $10,000 Mareykanka ah.